Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ma tahay qof ay gacmuhu dhididaan ama lugaha ka dhididaan? Mana weyday siyaabo kale oo iskaga daweyso ama siyaabo fudud? Ma istiri xanuunkani khatar ma ku yahay nafsadaada? Barnaamijkan ayaynu kaga hadli doonaa. Kusoo dhawaada, waa anigoo ah Maxamed Cali. Halkan naga daawanaysaana waa Garaadshe. Kusoo dhawaada barnaamijka maanta. Xanuunkan ku dhaca gacmaha amba lugaha ee keena dhididka aadka u faraha badan ayaa waxaa loo yaqaanaa hyperhidrosis. Xanuunkan keliya ma aha xanuun khatar ah, laakiin waa xanuun sababaya dhidid aad u fara badan marka aad xanaaqsan tahay ama markaad naxsan tahay iyo markaad imtixaan ka shaqaynayso. Xanuunkan ayaa waxaa loo tixgeliyaa inuu ka yimaado qanjirada dhididka keena oo si xad dhaaf ah u bata ama u soo saara dhidid aad u xad dhaaf ah. Xanuunkan keliya ma aha mid soo saaraya dhidid aad u fara badan, laakiin marka aanad xanaaqsanayn u yimaadaa dhididkani, waxaana ku yimaadaa adigoo iska dhaadhiciya in dhidid badan hayo, sababtaasna uu ku yimaadaa adigoo niyadda gashada. Xanuunkan ayaa waxaa loola tacaali karaa siyaabo fara badan. Waa habka amba xaaladda uu qofkaasi uu ku sugan yahay. Ugu horreyn, la xidhiidh dhakhtar, waxaana loo eegi doonaa xanuunkan habka ay amba xaaladaada caafimaad ay taagan tahay. Xanuunkani ma aha mid khatar ah oo keeni kara xaalad degdeg ah, laakiin waa xanuun aad dhibsanaysid dhididkan aadka u faraha badan. Mararka qaar dhididkani wuu iska iman karaa markaad kulayl ku dareemaysid. Siyaabo fara badan ay ku yimaadaan sida jimicsiga. Dhididkanna ma aha mid la xejin karo oo la maamuli karo haddii aan la iska daaweyn. Intaas ayuu barnaamijkeeni maanta inoogu ekaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.